الشيخ سعيد محمد فارح او كم اذا علمته وهوين مقالده هرقيسة ايه ما انتقل بدي جمعها مسجد كا عمر عثمان روحه وكاقه اللي ارهن ارققح يلا يابلا اسلامر كان معجسوك نغطي دادكي مساجكا كو عبادي سنة ايه شيخة ايه واحا وصوصا راي سكسان اما شربادو حقه وصايكا وقرنتها يمقع الهي اسلامر كان هرقيسة لقود حيبن ايه شيخة ايه قنع ستادا كقنع ستا شربادادا نوعا وكلا وقدقي اسلامر كان اقو باقي اني قبان سيدا وكلا واحا وشيخ باق عدل ايه رؤدري وسارادا قنع سيقاي عدو البوارنتنا ايه قصيصو arin mucjisay ugu noqotay la yaabay magaalada Hargeysa waxa lagu yibiyaa sharabaado tusana calaamada adidaaska ku leh hoostana ta'ala Allahu an dalik lafdhu jalaala subhanahu wa ta'ala ku leh sharabaad xabiib baan soo qaaday waka halka calaamadu waxa weeyaan waa calaamada adidaaska weeyaan marka aad gudaha sida u furto ta'ala Allahu an dalik magaci Ilaahay ba subhanahu wa ta'ala ka ku qoran Allah ba ku qoran Hargeysa lagu yibinaya suuqa dhaamtaanka lagu yibinaya meel walba yaalaan sharabaadadi waa kuwa magaca ilaahay baa ku qoran waa ayan darooyinka deyn haysta tujaarta ee ganacsatada waxa keenay waa laba mid uu inay og yihiin inaanay ogeyn hadii aanay ogeyn oo inuu ugu badan u badinayno inaanay arintaa war u haynin waa alxamdulillaah weeyaan in imika la baabiyo oo inta hadhay la gubo ayaa waajib ku ah iyaga intii wasaaradda arintaa xiriir la leh ama ay khusayso oo wasaaradda ganacsiga ugu horeeyso deyn magaalada iyo waddankan islaamka ah ee la leeyahay arinta ugu horeysa wadanka leeyahay waa shariicada islaamka lagu maamulaya demaamulka shariicada islaamka sharabaadadii adii magaci ilaahay subhaanahu wa ta'aala ilaahay igna abuuray in la xisaabtamaya ee adduunkan oo dhan gacantiisa ay ku jiraan in sharabaadada dadku ay xidnaadaan magaciisa ilaahay subhaanahu wa ta'aala uu ku jiro waa musiiba weeyaan adii ogeyna ilaahay ba subhaanahu wa ta'aala ka jazaaysiin doona ummada in loo tuuro ilaahay subhaanahu wa ta'aala laga cabsado ayaa muhiim ah dhanka kale waxaa sheekh saciid maxamed faarax oo uga tacsiyeeyay dhammaanba dadka reer Soomaaliland ee danyarta ah ee uu khasaaruhu ka soo gaaray shidaalkii wasakhda ahaa ee biryahan dambe suuqyada shidaalka ee magaalada Hargeysa lagu iibinayay kuwaasi oo qaarkood aanay haysan haba yaraatee waxay kaga soo kabtaan dhibaatada shidaalkaasi uu geystay sheekh ayaa intaasi sii raaciyay in ganacsatada kala duwan ee Soomaaliland ay ganacsigooda xalaalaystaan isla markaana ay ganacsigooda ugu turaan bulshada ay ka dhex ganacsanayaan baabuurro fara badan baa imika taagan batrool khaldan baa yimid batroolka laftarkiisa in la baaro oo aanu ma aaminsani in cid keeniba karayso batrool xun ah duruufo un baa keentay duruufta laftarkeeda in la cadeeyo ayaa muhiim ah intaas oo baabuur dad masaakiin ay leeyihiin ayaa maanta magaalada aan socon karayn oo wax laali waxay ku hagaajiyaan aan haysanin taa laftarkeeda waa dhibaato walaalayaal ummaddu inay ummadda dhibta maaha ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu kaga cabsano arrimahaasi waa arrimo muhiim ah